haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa ka qayb gashay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyay Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya. Barqinimadii maanta ayaa waxaa aasqaran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu sameeyay gudoomiyihii gobolkan Banaadir ahaana duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriiso oo 10-dii bishan uu geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolkan Banaadir. Diyaaradda siday meedka marxuum injineer Yiriiso ayaa markii laga soo dejiyay garoonka diyaaradda ee magaalada Muqdisho waxaa halkaas meedka lagula dukaday salaadii janaasada iyadoona ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere, gudoomiyaha golaha shacabka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, iyo badi siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Taana oo ka mid ahaa wafdiga meedka ka keenay dalka Qatar ayaa sheegay in injineer Yiriiso waqtigiisa uu ku ekaa maalintii uu geeriyooday, isaga oo been aruur ku tilmaamay warar saacadii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada. iyo maaragtay qalab iyo daawo midna waxba kama qaban. Xajashiisii ayaa timid ee maalinkii bishu kowda ahayd ayaa Ilaahay oofsaday. Maantay oo bishu saddex tahayna waxaa Ilaahay nagu guuleeyay in aanu keenno marxuumka iyo ehelkiisii oo dhanba magaalada Muqdisho oo lagu aaso aas qaran ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb galaan oo ay hogaaminahayaan madaxdii qaranku. Waxaad arkayseen qolo war xuma tashiiliya ah oo xumaha jecel oo waxyaaba baraha bulshada shalay iyo ku qorqorahayay. Marka bal waxaan leenahay kuwaas maanta waxaad qori lahaydeen Ingiriis baa loo qaatay iyo hebel baa haysta iyo maxbuus weeye iyo qoladii lahayd maanta waa la waayayaaba. Intaasi kadib meedka marxuum injineer Yiriiso ayaa waxaa la geeyey halkii lagu aasay ee qabowraha dugsiga tababarka ee jeneraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas ay aaska uga qayb galeen ra'iisul wasaare Qeere, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid ah ehelada marxuum, gudoomiyaha guddiga xaaladda degdega ahayd ee dhacday gobolka Banaadir ahna wasiirka boose isgaarsiinta injineer Cabdicashuur Xasan ayaa goobta ka sheegay in saddex maalmood kadib ay qaban doonaan baroordii qaran oo loo sameynayo gudoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, hay'eeshe waqtiga iyo halka lagu qabanayo ay dib ka soo sheegi doonaan. loo sheego saddex maalmood kadib in baroordiin qaran la samayn doono goobta iyo waqtiga iyo meesheedana dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay raba. Waa mahadsantiin. ugu dambeyn ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in walaal weyn uu ka baxay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dalbaday in shaqooyinka uu qaban jiray hore loo sii ambaqaado. Waxaanu leenahay walaal weyn oo qaali ahba inaga baxay, Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteena kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowladda iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtagelinaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof walba Soomaaliyeed ba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaska qaran iyo ducada qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxay nooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxa kaloon doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaynu cashinno. Dhammaanteen qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafino, aynu iscafino, Ilaahay aynu u barino inuu u naxariisto. Si kastaba, waa gudoomiyihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir oo sababsada qarax ka dhex dhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in hay'adaha amniga ee Soomaaliya ay sahuleen shaacin nooca u ahaa qaraxa iyo dadkii ka dambeeyay intaba. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay iska soo dhiibeen deegaanka Yaqbaraawe ee gobolka Bay, kuwaasoo halkaas ay ku soo bandhigeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada dowladda ay sheegeen inay soo dhiibeen xilli ay ku jireen howlgal ka dhanaa Al-Shabaab oo ka socday deegaanka Yaqbaraawe
ee gobolka Bay isla markaana soo dhiibitaankaas u yimid iyadoo howlgalku socdo. Goobta raggaas lagu soo bandhigay ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Saraakiilka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale waxaana raggan la soo bandhigay oo gaaraya laba ruux ay wataan qori AK-47 iyo booshashkii ay ku dagaalamayeen. Saraakiilka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen in raggaasi ay isku soo dhiibeen ciidamada isla markaana ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ay ka howlgalayeen deegaanka lagu magacaabo Buulafay oo hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Sidoo kale saraakiisha waxay hadalkooda intaasi ku sii dareen in raggaas iyo hubkii ay wateen ay ku wareejin doonaan wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed iyagoo ugu baaqay in xubnaha kale ee weli ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab inay ciidamada dowladda isku soo dhiibaan. Si kastaba soo bandhigista xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gobolka Bay ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka mid ah gobolka Bay, isla markaana horey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku baaqeen in la caafin doono cid walba oo ka soo goosata Al-Shabaab, isla markaana isku soo dhiibtay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ka howlgala. Wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Puntland ayaa ka badbaaday maanta qarax lagula egtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxaasi oo la sheegtay in la egtay gaari uu watay mas-uul xeel badan ka soo qabtay maamulka Puntland. Qaraxa ayaa goob joogayaal waxa ay sheegeen in la eegtay gaari uu lahaa wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Puntland, sidoo kalena mar soo noqday wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, kaas oo lagu magacaabo Shire Xaaji Faarax, isla markaana uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a ilaaladiisa. Waxaa la soo sheegayaa in dhaawacaasi uu yahay mid fudud, loona qaaday askariga mid ka mid a isbitaalada magaalada Boosaaso oo xaaladiisa hadda lagu dabiibayo. Gaariga oo ahaa midka aan xabada karin ee bullet proofka sida wararku ay sheegayaan ayaa la sheegay in miinada ay ka haleeshay qaybta dambe xilli uu marayay xaafadda New Boosaaso, laamiga afar iyo doodka kuna dhow hoteelkii hore ee Ramada ee magaalada Boosaaso. Shire Xaaji Faarax ayaa horey uga mid noqday musharaxiinta madaxweynaha maamulka Puntland doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ha yeeshee markii dambe uu soo qabtay xilalka wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Puntland. Laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari weli faahfaahin kama aysan bixin qaraxaasi. Ha yeeshee bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ayay xusid mudan tahay in Boosaaso ay marti gelinaysay falal amniga la digo ku ah, iyadoo la xasuusto in dhowr qofood halkaasi lagu dilay, qaarkoodna ay ahaayeen mas-uuliyiin maamulka Puntland ka tirsan, waxaana mas-uuliyadeeda sheeganayay Al-Shabaab. Saraakiisha amniga ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, iyagoo sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan kooxaha Daacish ee Al-Shabaab oo qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland gaar ahaan buuraha ka dagaalama. Shir looga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda muddada u dhexeysay qowmiyadaha Soomaalidii Oromada ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Shirweynihii labaad ee wadatashiga iyo sii xoojinta iskaashiga deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta ka furmay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, gaar ahaan madasha shirarka Kaali ee xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiinta ugu sarreysaha ee labada dowlad deegaan oo ka mid yahay madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Shimilis Abdisa, hogaamiyaasha odaya dhaqameedka labada dhinac oo ay ka mid yihiin odayaasha guurtida dowlad deegaanka Soomaalida iyo abaagadayaasha amase odayaasha deegaanka ee Oromada, aqoonyahanada waxgaradka labada aqoonyahano waa labada waxgarad ee kasoo kala jeedaaha labada dhinac iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa shirkaasi si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkani u leeyahay iyo xiriirka walaalnimo ee qotada dheer kaasi oo u dhexeeya labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada. Dhanka kalena waxaa hadlay madaxweynaha
دولة ديغان كورمادة شميلس أبديسة وحانا وكها اللي فروتان كشروينها وضا تشيغا أهي اللي بدد ديغان إساقو أو دنكيس سو شيغي إن أو سو دوينيو وعانا وشيغي إن لو باهيها إن لبدا دناعي كشقيان سيدي نبض وارتاهي لوغا غاري لها شركة أو سعندونا هي مدد لبع إشاع يا وحا لوغا قولي هاي سيدي حال لوغا غاري لها علاد دا سو چي تميسي لبدا دناع أو دحيسا هي الصمالي دا يورمادة ما انتا يو كو بيغان تهي أفرتا أغوستو سنة دا labadi 2018 kii markii ay halkaasii jigjiga oo ka dhacay dagaal aan dhig ku daadin oo u dhaxeeyay labada dhinac oo looga tooray xilki madaxweynaha ka horeeyay ee dawladda deegaanka Soomaalida shirkani ayaa lagu gogol xaaraya sidii xal looga gaari lahaa colaadda soo jiitamaysay u dhaxeysa ah maamulada oromada iyo sidoo kale Soomaalida.